Magacaygu waliyo tahay muqdisho qorashti waxyaal badan aan aragnay oo jiro iyo waxyaal badan ah iyo geedaha iyo dhib waxaas daraadiisa saaxiibkayga dhintay kaas daraadiisa aa cadeeda cunto dhiyoogso saari jireen. Shanta Turkiya imaaday markaas kadib albaabka agtiisa aa dadna ay wadeen burdunaan olgey ani aa cilideeda ani 5 sano ka hor shakhyaal wax badana ka shaqeeyey si oo xayaatida ku soo ceshto aa u shaqeynay. Ninka ugu dambe uu shaqeeyey Axmed yaanan agtiisa geeda iyo waxaas uu caawinay anin ewer mii dhigi jirinay caawin jiri Axmed yaanan shijiraalkiisa ku caawinay laakiin mar hore Axmed aaqi aa cadiisa meesha ku noolaay mar hore oo waqti ka hor laakiin uu kuwa geeriyoodeen ani Axmed aa meesha iska caawinna. Mar hore Soomaal bii aruur san dilay aa cilideeda si oo bii u helno laakiin markay inta imaanay intana waxaa qasbanaan minaa bii soo aruursano. Mar hore Soomaali meel qurux ahay hadda laakiin uu dhammaatay dagaal iyo isdilo waxaasaa jira hadmina oo wadankiimina farta khasbanahay aa Turkiya saas daraaddii Soomaali. Soomaali waxa uu ku arkina inta ku arkay geedayaal oo qurux badan maalin walba googoosana wax oo dadan dhaa iyo dhib waxaan dhahay ma aragno maalin kastoo isku suurna geedayaalkii fiyoorayaalka badada dhinaciisa mar hore 5 riyaal badan ayaa yaaleen waa kaas wax badan oo soomaaliyaalna aan ku arkooya biyaha iyo noociisa waxyaal qurux mujeeda 5 riyaalkaas agtoodna aad ayaan rajaynayay waxaan jiro codkood ayaan jeclahay markii codkood mahal guriyo wax soo baxa guriyeena noo xiisay.